shirkan oo looga arinsanayay dhiirigelinta kacdoonka iyo ka qaybgalka dib u xureynta deegaanada digil iyo mirifle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Culimo, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulankan ka qayb galay, waxaana dhammaantood ay ka midaysnaayeen sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka. Ugu horreyntii kulanka waxaa dahfuray wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taad ogtihiin dalku dagaal uu galay runtii dagaalkaasna sidoo hadda wasiir libaax sheegay dhinaceena loo soo shabinayo waxaan u malaynaa kuwa la soo shabinaya in annaga u badan saan u malaynaa iyada laftigeeda in xisaabta lagu darsado waxaan rabnaa culimmadeenna iyo waxgaradkeenna odayaasheena dhaqanka ah dagaalku waa halkiise waxaan rabnaa inay ka wacyigeliyaan dadkeenna qowmiyaddan degel mirifle ee saddexdan gobol iyo saddexda gobol ee kale ee Jubbaland degta waxaan rabnaa in wacyigelin rasmi ah dadkeenno dabkaasi ku baaba'ayaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay oo iyaguna dhinacooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed xilligan ay u baahan yihiin in la xoreeyo sida ay hadalka u dhigeen. Way baa farxadnay ah geek hortani inta ka kulanna. Waqti badan wal kulama jiray laakiin geeka ajendaha sida isan ka aragaysaan boorka inta ka dhegan sida liin la dagaalamay meel eray Al-Shabaab waa runtii saraakiishii oo horeyti kulli oyoonuq warqaban xaaladda ciidan ee dalka Maraw iyo xaaladda Shabaabka Maraw iyo kacdoonka sida ay walaalasiin ku sheegay wal badan qof walba ogiyo oona marku ana marku hal meel la taawada fado ahay marku niyow walaa ana ila ataa Soomaaliya muamarada yeeka dhex dhiida ana ma kasta kor hoos dawladda ogti iyo hoos kale Soomaaliya maamuladoon ka dhex dhidiyaa way eta inii Soomaaliya horta dhaqaale ahaan liin baabiyo meel baabiyo markuu meel ana shabeelada hoose jubbada dhexe jubbada hoose bakool bay meeli oo warshada haytay ee moos oo qudaar eta oo galay eta oo wal sasan eta oo wal kasta dhulka ku bahay ii walaagi xoole ah ku bahay oo Soomaali lahayd yaa intii shabaab qabsaday markuu dhaqdhaqaaqu haddii dalku ku bilaabadi mar hore la ka talagalay oo ahayd dib bilaawda iyo liindeerna liin bilaawna iyo baydhaba ani iyo shuba jaranka dhowr jeer ka qaadnay ciidan dadka intii la abaabulo la kiya saasay ku howlgalaan mar hore ahayd shalay geeg maxayna Al-Shabaab sano waale marka Al-Shabaab horta faylaya mishuunyi hoobun isarna taariikhda Soomaaliya hadii uu reer kanagana dad owlaadna dilaw ee la duugaw kono gubaw kan kala sun ka shiba bani aadanka ka dhamaayo may dhiday taariikhda Soomaaliya geeki maxaad Abdullah Hassan Ingiriiska ka duulay jiray gumeysta dadku ma diis ku adkaadi eele ku sameey dad idduunyo ka dhamaadeen hata Al-Shabaab horti jidka Ingiriiska geeki haa yahay anigoo ka hadalaw magaca golaha wasiirada wasaaradda haweenka gaar ahaan aan horta dagaalka mar horan galnay tolkay geega soo kaxeen aad ana ka faraxsana degel iyo mirafla ayaamahan oo dhan waxaan lahayay buskud iyo waxaan dubnay sabayad aan suubinay hiiraan iyo galgaduud iyo anasiin diyaar yahay dadkii geerad aadi wasaaradda in hoggaamiyaasi wasiirada iyo hoggaamisa aan maraane. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamed Jaamac iyo wasiirka diinta iyo qafta Muqtar Robo oo kulanka soo gabagabeeyay ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in ay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee xilligan la iclaamiyay in uu ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada digil iyo mirifle waa dhulka kaliya ee haddii argixisada laga saaro aysan helin meel kale oo leh barwaaqada sida fudud loogu noolaan karo ee Bay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Dagaalka argixisada lagu hayo ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Gobollada Dhexe ee dalka waxaa ka dhalan doono inay argixisadu ku soo jabto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Sidaa daraadeed
waxaa digli iyo marifle ku waajib ah inaysan fursad siin argixisada oo ay dhankooda iska tiiriyaan. Reed odagiya ma erey ay hebelay ka soo horsaaray koo kale ma erey ha idii walow hadda walaa kuusku waa ku agnay geyla geylaha warisa daban geliyado dhaafay ki kale in jawaabay ma erey dhaaf saarto intii doo soo horsaaranka jiilay intii doo soo horsaaranka jiilay intii doo ma in ka faylaha shabaab la isku dhawe intii doo la sheeg ma in ka faylaha shabaab la isku dhawe runtii culmada sheegay may siin sheegay culmada Soomaaliyeed meel kasto iyo roogan iska doobanyin may ka midaysinina iyo dhanka midowena halinka khilaaf ku wada leen hayne shabaab inuu cadaw inuu waan isku dhaw. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa aad u soo ifbaxayay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, kuwaasi oo beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay ku soo biirayeen maalmihii la soo dhaafay. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.